waxa lagu yiri wargabanahayd waa inay dab lahaato waa inay asbaabaha sharciga ku ismanaataayo waa inay dastuurka Alle iyo amarka raacdaayo waa inay dharkii lagu ogaa ku asturnaataayo waa inay ardaagooda iyo aqalka joogta waa inay asxaan waalidkeed ugu adeegta waa inuu khiyaarkii geeyaa soo ardaa dhigo marse hadday albaab reer kale oo dafada jiidho afrika iyo eeshiya hadday subaxba meel aado obama iyo bush hadday u ashtakoonayso ifka lagu cadaabiyay jinbay oridi tahay baa leh oo macnihii waxaan kaga hadlayay gobadhahan intay boorsooyinka waaweyn qaateen ee afcas haysteen ee indhaha madoobaysteen bigroonka diyaaradda taaganta haddaanu nahay haweenka soomaaliyeed aanu u sheegaynaa beesha caalamka sida qaramada midoobay midowda yurub jaamacadda carabta urgoboleedka iyo midowda afrika u n ka hay-adaha xuquuqlaysaanka kuwa deeqda bixiya united nations iyo au waxaan u caddaynaynaa u qeexaynaa u bayaaminaynaa usoo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii qismigii iyo qaybtii aanu ku lahayn arrimaha soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la-aan yaa u dirsaday aawo shaqadeedii ilaahay subxaana watacaala wuxuu amray dumarka inay guryahooda joogaan adeb iyo akhlaaqna lahaadaan aayad qur-aan ahayd waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabarajul jaahiliyat ulula ilahay wuxuu ihi guryihiina ku nagaada dumarow adeb iyo akhlaaqna lahaada xuquuqda iyo haddii xugmaayo xaqa raggiina idinku leeyahay na ilaaliya ubadkiinana koriya aqalkiina iyo guryiinana u toogahaya meel lagu yidhi dumarku madaxweyneyaal haysu soo sharxeen intay afka casistaan indhaha madoobaystaan haddii mansab iyo maal iyo magac iyo manfac adduunyo ha raadiyeen meel ay ku qoran tahay adeen ma jirto waana barnaamij hadda laysku khaldayo arrimaha haweenka arrimaha 8th of March waa sheekooyinka dadka lagu khaldayo xagee ku qoranta ilahay guryihiina joogu ku yidhi alrijaalu qawaamiinu cala nisaac dumarow guryi ragga maamulka iyo talada uga dambeeya difaaca dalka iyo diwudhiska dalka iyo kahortaga dhaqan xumada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sugidda amniga hawlahaas oo dhan rag baa loo xilsaaray dumarku shaqo kuma leh afaaraha inay isku galaanna waa dembi kabaa'ira